warbixinta qiimeynta waxqabadka lixdii bilood ee la soo dhaafay ee 12 gobol ayaa saaka ka furmatay madasha kulamada ee suldaanada waa liibaan ee xarunta madaxtooyada deegaanka soomaalida. Qiimeynta waxaa furay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. qaab socodka qiimeynta waxaa weeye waxaan raacaynaa jadwalkii lala wadaagay jihada qiimeynta ee halbeegayaashuna waxay noqonayaan kuwa soo socda. Kow, jihooyinka istaraatiijiyadeed ee qorshaha ayaa lagu qiimeynayaa. Barnaamijkii dalag iyo daryeel maxaad ka qabateen, helitaanka biyaha nadiifta, kor u qaadidda dakhliga, la dagaalanka goostiga ama caagilaha waxa loo yaqaano shaqaale ciidan wixii doona ha noqdo, ka jawaabidda abaaraha. Qodobadaasi waa jihooyinka guud ee dal ahaan loo qaatay iyo deegaan ahaanba. Xogta dhanka mashaariicda, mashaariicda aan shaqeyn, kuwa dhammaaday ee adeeg aan bixinin, mashaariicda taagan ee u baahan go'aanka, iyadana in warbixin laga keeno iyo wixii laga qabtay. Saddex, kormeerka dabagalka qiimeynta iyo taakuleynta degmooyinka gobolka mas-uuliyiinta jooga sidee arrintaa uga soo baxeen, imise kormeer ayaa la sameeyey iyo natiijada, imise howl shaqo ayaa la dabagalay iyo natiijada, imise jeer baa qiimeyn la sameeyey iyo natiijada, imise nooc oo taakuleyna ayaa la fidiyey iyo natiijada, hirgelinta maamulka suuban, adeeg bixinta xafiisyada ama degmooyinka see loo soo qiimeeyey, iyo isla xisaabtanka iyo tallaabooyinka laga qaaday guddoomiyooyinka markii la arko. Qodobka afraad, nabadgelyada iyo sareynta sharciga, la dagaalanka deegaamaynta cusub, xalinta khilaafaadka qabaailka, tallaabooyinka cadaaladda iyo sareynta sharciga ee la fuliyey, iyo la dagaalanka musuqa ayaa hoos imanaya, iyo caqabadaha ka jiray gobolka. Qaabkaas iyagoo raacaya inay soo jeediyaan warbixintooda, markay warbixinta soo jeediyaan hawshan boqolkiiba 70 yaa lagu qiimeynayaa, boqolkiiba 30 hadhow hogaaminta isku noqonaysa oo shaqsiga hogaaminta ee soo jeediyey isagu kaalintu ku lahaa wixii wanaagaha iyo wixii xumaanaha ee laisla qaatay shaqa ahaan iyo aragtiyadii kale ee aragtidiisa integritygiisa waxay lihil ku saabsanaa si ka duwan baa loo qiimeynay. Waxyaalaha dhanka xisbiga la eegayo waxaa ka mid a siyaasadda lagu xoojinayo hogaaminta iyo xubnaha xisbiga, cabashada shacabka iyo ka jawaabidda, isticmaalka warbaahinta loo adeegsanayo wacyigelinta shacabka, fagaarayaasha iyo kulamada kala duwan ee la qabto, kaalinta uu ka ciyaaray xubinku, tilmaamayaasha qiimeynta shaqooyinka arrimaha xisbiga waxaa ka mid a tirada xubnaha xisbiga, natiijada qiimeyntii la qabtay tira ahaan, tirada xubnaha horumarka ee mustaqbalka hogaaminta, taakuleynta iyo la siiyo xubnaha xisbiga, tirada unug hoosaadyada iyo unug asaasiyaasha xisbiga, guud ahaan wixii xisbi ku saabsanaana isagoo raacaya awaamirtii loo soo dhaadhiciyey muxuu door ka qaatay, daana waa la raacin doonaa insha allah. waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laantafka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.